tababar lagu baranayo xurriyadda hadalka iyo xuquuqda aadanaha sida warar looga sameynayo ayaa maanta ka furmay magaalada Baydhabo. Tababarkan waxaa soo qabanqaabiyey ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee marka magacooda la soo gaabiyey loo yaqaano NOSAGE, waxaana ka qaybgelaya in ka badan 25 saxafi oo ka socda xarumaha kala duwan ee warbaahinta ee ku yaalla gudaha magaalada Baydhabo. Wartaankii tababarkan waxaa ka hadlay xubiyaha guud ee ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed NOSAGE Maxamed Ibraahim Macalimo iyo guddoomiyaha ururkaas Maahir Jaamac Aadan. Waxa ayna sheegeen in uu yahay tababarkani mid kor u qaadaya aqoonta iyo xirfadda saxafiyiinta ka howlgala warbaahinnada kala gedisan ee ku yaalla magaalada Baydhabo. Maanta sharaf weyn ayay noo tahay inaan halkan ku furno tababar la xiriira xurriyadda hadalka. Sidaa ogtihiin, freedom of expression waxa la yiraahdo waa qofka inuu si xor ah u hadli karo. Marka waxay ku qoran tahay dastuurka Koonfur Galbeed ay ku qoran tahay, dastuurka Soomaaliya ku qoran tahay, adduunyadu waa article 19 la yiraahdo, waa qodob cad qofka inuu ra'yigiisa cabiri karo oo uu ku cabiri karo maaragtay si madax bannaan. Waa isagoo adeegsanaya warbaahinta. Warbaahintuna waa janalkii iyo meeshii ay u marin lahaayeen dadka fikirkooda cabiraya. Marka in maaragtay aad wax ka barataan, sidoo kalena aad maaragtay arrimaha bani'aadanimada iyo sidoo looga warbixiyo aad barataan ayuu tababarkan ku saabsan yahay iyo waxyaabaha aasaasiga u ah. Waxaan shirar la soo galnay wariyaasha cadaada oo kale, waan la soo shirnay wariyaal badan oo intaan u yeernay casunay Muqdisho isugu keennay oo gobollada kala duwan ah. Waxaan ka qaybgelinay fikirkooda ku aadan xeerka maanta lagu muransan yahay ee baarlamaankana gacanta ku hayo, balse aad u aragtaan laguma koobin keliya koox gaar ah. Maanta Baydhabo waxay fure u noqotay hawl ballaaran oo aan jecelnahay inaan ka qabanno dhammaan deegaanada dalka, iyadoo aan ahmiyadda siinayno suu xogayuhu sharaxay, bal in wariyaashu fahmaan waa maxay freedom expression, waa maxay human rights reporting, maxaa si loo tibinayaa. Waxaa sidoo kale kulankaasi ka hadlay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Maxamed Cabdi iyo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna. Wasiirka warfaafinta waxa uu sheegay in tababarkani uu yahay mid muhiim u ah wariyaasha, islamarkaana inta uu socdo ay ku baran doonaan cashire kala duwan kuwaasoo ay u ahayi doonaan. Sharaf way noo tahay inoo soo jeedo taa ka jawaabayso inay inta timaado wariyaasha Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed, khaasatan kuwa Baydhabo ku sugan, inay la qaybsadaan waayaragnimadooda iyo waajibaadka saaran wariyaasha laftooda iyo waajibaadka ka saaran inay u hiiliyaan qaranimada iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Labada maalin ee soo socotana waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkii inaad wax badan ka faa'iidi doontaan, haday tahay aqoon kororsi iyo haday tahay wixii aad mustaqbalka wada qabsan lahaydeen, door muhiimana aad ka qaadataan wariyaasha reer Koonfur Galbeed, isku dubaridka iyo sida loo rabo wariyaasha Soomaaliyeed in dhinaca saxaafadda. Guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Amaye, oo isna furitaankii tababarkan hadalla kooban ka soo jeediyey, ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay xirfadda wariyaasha in kor loo qaado si ay u gutaan waajibaadkooda ku aadan shaqadooda wariyanimo, taasoo uu sheegay in soo gelitaankoodii halkan uu ka dhacayo tababarka iyo kolka ay baxayaan uu noqon doono mid farqi u dhexeeyo taasoo ay dareemi doonaan marka uu dhammaado tababarkani. Freedom of speech kama xorriyadda qowlka sida loo yaqaano iyo xuquuqul insaanka runtu waa laba shay oo muhiima, saxaafadana muhiim u ah inay wax ka ogaadaan. Runtii saxaafadu waxay ka mid tahay xirfadaha ama mihnadaha lagu shaqeysto. Qofkuna xirfad marka uu ku shaqeysanayo, waxaa muhiim ah in xirfadda magaceeda oo keliya uusan aqoonin. Maxaa tahay adiga xirfadaadu, maxay tahay xirfadeedu, waa waxaas inuusan aqoon oo keliya ee uu yaqaan xirfadda uu qabanayo sida loo qaban lahaa. Marka runtii seminaarkan waxyaabo badan aad ka kororsan doontaan sida uu macalimu uu idiin sheego, waana wax loo baahnaa. Markaad aragtana labada mawduuc runtii midaan laga hadlay xorriyadda qowlka la yiri, macnaha waa inuu qofku inuu xaq u leeyahay, waa sax, waa dastuurka ku qoran tahay qof walba inuu xorriy inuu fikirkiisa qoraal ahaan fahamo inuu u dhiiban karo. Laakiin runtii mar walba xorriyad laga hadlay, xorriyad marka laga hadlay xorriyad, waxaa laga hadlay xuquuq qofku uu leeyahay. Tababarkan ayaa ah kii ugu horreeyay ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed NOSAGE ku qabtay magaalada Baydhabo. Tan iyo markii ururkaasi uu yeeshay mas-uuliyiin cusub, taasoo ay aqoonsatay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya. Mukhtar Sheekh Aadan Dalmar, Baydhabo, Janaay. Ha hilmaamin subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee